marka kan mucaarad ah ee la doonayo inuu dalkiiyo dadka dhiciyo xor ma yahay isaga? Waa su'aasha aan isweydiinayno. Marka aan ku leeyahay xor ma yahay isagu, ma u madax bannaan yahay mucaaradnimadan uu sheeganayo? Horta mise waa nin dhabarka laga taabtay? Taa waxaan uga gol leeyahay, waa nin dhabarka laga taabtayoo afkoodu wax badan ma soo qabto, wax badan ma sheegaan, dhibta dalkiiyo dadku marayaanna kama hadlaan, way ka gaabsadaan. Nin haddaad aragta gaabsaday oo xaqiiqda ka meermeeraya, waa ninay farii ku godanta, halganna waan ku jiraa buu leeyahay. Ummaddii kale wax sheegaysa ee soo baxday ee doonaysa inay dalkan iyo dadkan maaragtay wax la qabatana, far buu ku godayaa ee waa kan daba taagan ee 19 magac u keenaya. Waxay ka qabsatay iyagaan kuu sheegaya annagaa dadka u weyn oo mucaarad oo dibadda joogna. Waa markaan la hadlayo Kadhacami iyo markaan la hadlayo Daahir Axmed Faarax, labaduba waxay dadka ku yidhaahiin annagaa dadka u weyn, reerkaya u weyno waa ahwaayeel, waan idiin ogolnahay inaad dadka u weyn tihiin, laakiin dee xaggeed joogtiinoo, xaggeed ku maqan tihiinoo, maxaad la gaabsateenoo, maxaa dalka iyo dadka 20 sano aad wax ugu qaban weydeen? Ma maanta ay ummaddii reer Jabuuti wada baraarugtay, ay wada damqatay, ayaad naleedihiin annagaa dadka u weyn? War ka caawa dhashay baa dalka horayn, ka caawa dhashay, fikirkiisu hadduu na deeqo annagu waa raacaynaa. Xaqiiqda markaan ka hadlo weeyaan. Marka waxaan leeyahay mucaaradka doonaya inay dalka iyo dadka xoreeyaan, horta iyagu xor ma yihiin? Ma u madax bannaan yihiin waxay doonaan inay ku hadlaan? Anayga yidhaahiin way karaartay, war anuma karaarin. Wixii xaqaan ka hadlayaa in wax kalena iskuma hayno personal, aniga shaqsiyadayda waxba imay dhibin, dadkayga iyo dalkayga waxaa loo dhimay baa idamqay. Maxaa kolkaa idinku aad la gaabsateen, eed qol iskugu xidheen, aad ummaddii kalena u diidaysa inay tallaabsadaan? Waa su'aalaha dad badan oo reer Jabuuti isweydiiyaan. Marka mucaarad dhaba ay ka go'an tahay hadday jirto, intaabana laguma gaadheen, intaaba laislaba soo gaadheene, daliishu waxay taallaa waa ragga mucaaradka noo sheeganaya tayga noo xidhay ee nale annagaa dadka u weyn diidaya inay horey u socdaan dibna u noqdaan. In yar baan halkaa kaa tusayaa. Anigu ma jecli dadka bini'aadanka inaan ku talax tago, laakiin daliishu marka ay munaasab tahay waa in laga hadlo. Imise sanuu Maxamed Kadhacami Baresidaan Fariid yahay? Axmed Diini intuu dhintay ilaa maanta Allaha u naxariistay waa 20 sano ku dhowaad. Daahir Axmed Faarax imise sanuu Baresidaan Emerdee yahay? Maxay kolkaa inaa cumar dhaamaan? Ilaan qofku hadduu seenka ku fashilmo waa inuu nin kale u dhiibaa, waa inuu nin kale ku bedilaa. Waa sida adduunku yahay dee. Haddaad adigu waxba keeni weyday xilka wareeji dee, nin kale u dhiib. Ila ragga adigu kama aad harine. 20 sano, dhowr iyo 20 sano unbaan madaxweyne xisbi ahaanayna oon anagu dadka soo hortaagnaanayna, horena u socon mayna, dibna u socon mayna, dee taa waa laga gudbi adeer. Xisbiyo kalaa la samaysan, axzaab kalaa la samaysan, waa la isku tashan. Reer Jabuuti tallaabaday hore u qaadayaa nin gaabiyey, loo gaabsan maayo anagu, anu rag gaabiyey baan u haystaa. Waxaanan hadalkaa u leeyahay oon ka doonaynaa inay ummadda wixii ay u hayaan soo bandhigaan dee. Waxba uma hayaan dadka dee, haa waxba uma hayaan. Kadhacami wax alla wuxuu noo haya maleh, Daahir Axmed Faaraxna wax alla wuxuu noo haya maleh. Marka labadaa ninba daliishaasi waa fooqooga, waa fooqooga. Weli Kadhacami iyo Daahir Axmed Faarax oo intaysa soo wada ag fadhiisteen dagaalka Itoobiya ka socdee lagu riiqmay, labadaba mas-uuliyad baa ka saaranay. Waa dadkoogiiya, miyay ka hadleen? May ka yidhaaheen war waa sidee? Ma odhanayaan dee iyagaanan xor u ahayn dee? Xor baynan ahayn iyagaa la haystaa, markaa ma ina cumar baa haysta dee? Waa su'aasha meesha taale la isweydiinaya dee. Waxaa la yidhi runtu ragga ma dishee way ka nixisaa. In xaqiiqda laiswaajaho oo runta la isku sheego, waxaa la yidhi haddii runta la isku jeego walaalnimadii iyo ma laguma kala dhimanayo. Afartu waxay tidhaahaanu may tah warsaanama kaxniba bayaa, run haddii la isku sheego wada dhalashada iyo wanaaggii laguma kala tagayo. Laakiin annagu halka aan ka dhimannay ay dadkayagu ka riiqmeen waa labadaa tabeelle ee midna ku qoran yahay Fariid, midna ku qoran yahay Emirde, waxna ayna ka soo naasacday. Marka maxaa sababay hadday xilkii iyagu ku fashilmeen? Ma rag baa la waayey Emirdee qabta? Waa maya. Ma rag baa la waayey Fariid qabta? Waa maya. Iyaguna kursi jacayl ugu dhagan yihiin de,
وسعاش عنيجا يقدح بوي حيسن مرول بيس ويديو أدون كان جوجنا وهذا ركتين لبنا ما عندها قفقة هذو قبته وكتها أم بها كقول إيشتو أم بها كقول در إيشتو يقول منا قول إيشن منا قول در إيشن حكم بالا فريعة يربى للجوجا دتكي أمدي هاد ليسي ما مقعلو يا ريا دتكي بالإريانة يا دتكي بالصورانة يا وحاسي وافولحمو مركزه ولي بالله بدار عليه لا بدار عليه أمد هاد ليسا أمد دانا يسأينو يسبدل ك دبكة لا صدر سنة يا كرنكر كرنكر دتك عايسة كرنكر إياه ونلاش كدعي أنو نجعلين إنا دتك مانتا كجواب وايو دلك إيا دتك مرحلة دا ومرة يا كوين لكن واحد اللي صرتوا هالك كقرنت قرنت وين فرت لغفيقة صرتوا هالك كقرنت هاي وين فرت لغفيقة ورهدا إذا دلك إيا دتك وحبا أسوادين انسحاب سمائي أمر دينا كبدل قف فرود أضيق كده عمي فرود بان هاي له سو أفتح صنان أنا جوه الجمع يجيله إسمعنا هب دلوا وفشل ماي دافع له أنا جوه لبعتن سنو حس بيجي جدرا إسمعنا وفشل ماي وارضا ديار ودي بويدين أكتا عن يهينه وهني يو بل بلا وياه ويسبدل كانه بقول باكو هريرس داف أقار يعلم له أو قبل كرت حس بيجا أو واحد بدن كبدلي كرتا أضيق عن كلاك كده عمي لمد كوا أنها يباع يتاع هين بوتا لكن رج رونا أو وجود فريد كان ويسكاي لاليا مركا روتا نيشي غانو وحنا وطا كبير وحنا وطا كوكالي لكن رج كاقا حاقلي أو إلا عرور نمسو هالقام يي أو دورسان أو إذا بلا جرى عواني دي شاقيا هلا أغادو نينك حماد اللي داهو إنان كاسي وددك يا أحمد ديني عرور نمكو دوار نقاقي إيه هالقام يي بلجي قود دقان يهي وانين دورسان وانين ادبله وانين قفك ولا على دبن هلك او جوغو او تغيا وحو او ديدا يا كدعامين وحو ماذا سو دويو مركا او كبير نهول ودو او ولا يقري ولا يكتب حق وا وحيالها ان دي ليهي سرتو هلكاسه كقرون سنتahay مركا كدعامي دابابن سينين با وا دور يتو دباتن جير مركا اسكا فريستو داهر احمد فرح وارن او كير يهي لكن وحا ويهان دي 20 سنه سو تاغنا marka ha bedelo isaguna shaarka ninkii ha u dhiibo isbedelku sidaas uu ku qurux badan yahay laakiin rag iyagii ba baqaya oo iyagii wax xornimo aan qabin in ay dadka lugaha qabtaan iyo dadka la dhiciya ani taas ay ka go'an marka mucaaradaba isku halaynayna ma jiro societe civil wuxuuga way dhacsanayaan wayna isku raaceen dal iyo dibadna anagu waan isku xirnaa gudahaana maanta dad baa noo jooga maal ma dhowaad maqli doontiin oo ilaamin doona anagu annagoon reer ahayn annagoon nin jecleysi ahayn annagoon inaadeer ahayn annagoon inaabti ahayn qaran israacay oo midaysan oo hadaf iyo mabda isku raacayaan dal iyo dibad indhihiisa wax tusi doona hadii ilaahay ilaaha marka waxaan leeyahay wardo baskani uu dhaqaaqay amba weynada amba yaraada amba 20 sano jooga amba 40 jooga dadka soo raaca hadaydan waxba hayna dadka iskaga hada waa inta جيت كموتك كو حلالي مكلاشا ميت كمر مروحو كورا ووغ ياهي ميقان تهريدودا ووغ ياهي ميت كمر مروحو كورا ووغ ياهي ميقان تهريدودا ووغ ياهي مقع يدا لغو يدو سومالي دا مانتا مرقي يخون محنعونا مني مانا مرابيدا مسكح لاوي متشالي ملكو جوغي لغا مرن